waxa magaalada Muqdisho lagu soo gabagabeeyay shirkii wasiirada maaliyadda ee heer federaal, heer dowlad goboleedyo iyo maamulka gobolka Banaadir, kaas oo socday muddo 3 bishood iyadoo diiradda lagu saaray qodobo muhiim u ah horumarinta hannaanka maaliyadda iyo wada shaqaynta guud. Dood dheer kadib, madashu waxay isku raacday warmurtiyeed ka kooban 5 qodob oo ay wadajir u saxiixeen wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Biixi Imaan Cige oo ah gudoomiyaha madasha iyo wasiirada maaliyadda dowlad goboleedyada kala ah Jubbaland, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, Galmudug iyo maamulka gobolka Banaadir. Wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Biixi Imaan Cige ayaa waxa uu faahfaahin ka bixinaya qodobadii ay ku heshiiyeen. oo macnihiisu yahay cashuur bixiye kasta inuu yeesho nambar iyo aqoonsi u gaara oo sumad u noqonaya si loo tixraaco loona kala asteeyo cashuur bixiyeyaasha sumadahooda iyo aqoonsigooda. Marka hore waxaa u jiray nambaro kala duwan oo qaabab kala duwan runtii loo isticmaali jiray state kasta iyo dowladda federaalku mid waliba ay kala lahaayeen sumado kala duwan oo aan wax tixraaca oo ka dhexeeya aanu jirin. hase yeeshee dood iyo gorfayn dheer kadib iyo iyadoo la darsay sida dunidu ay u isticmaasho nambarka aqoonsiga cashuur bixiyaha, waxaa la isla qaatay in hal aqoonsi nambar qaranku yeesho oo midaynaya dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka intaba, taasoo runtii wax weyn ka tari doonta midaynta hannaankeena maaliyadda, qayb weynna ka ah runtii fulinta iyo hirgelinta heshiisyadii siyaasiga ahaa ee madaxda qaranku gaadheen ee hannaanka federaalinta maaliyadda runtii lafdhabar u ah. taasina guul kale oo weyn bay ahayd. waxaan rajaynaynaa in hirgelinteeda iyo runtii arrimaha farsamada ay u baahan tahay si loo dhaqangeliyo ay si fudud iyana u dhacdo, taasna si wanaagsan baa looga ballamay, safgaradkana qayb bay ka tahay. waxaa kaloo iyana ajendaha ama arrimaha runtii madasha lagaga doodayay ama lagu gorfeynayay ka mid ahayd in dib u eegis lagu sameeyo mashruuca lagu bixiyo kabka kharashaadka joogtada ah ee dowlad goboleedyada la siiyo ama dowladaha xubnaha dowladda federaalka ka mid ah dowladaha la siiyo oo muddo soo socday. runtiina mashruuc taageero culus siiya dowladda markay timaado dhanka buuxinta kabka kharashaadka joogtada ah sida mushaharaadka shaqaalaha dowladaha xubnaha ka ah iyo arrimaha la halmaada. mashruucaasoo isbeddel uu ku dhici doona sannadaha soo socda ayaa qaab dhismeedka cusub ee uu yeelan doono lagu gorfeeyey oo lagaga hadlay madashan, la iskuna afgartay qaabka uu noqon doono, taasoo keenaysa in dowladdu ay u diyaargarowdo una kana gaashaamato runtii mustaqbalka dhow inay la timaado hannaan iyo farsamo ay dakhliga kor ugu qaadayso si loo gaaro isku filaasho miisaaniyadeed, maadaama mashaariicda hadiyo jeeraale ayna ahayn wax waaraya oo joogta ah in uu noqdo wax maamuladu ay ka gaashaantaan oo ka diyaar garoobaan muddada ka hor si aynu ugu filaano kharashaadkeena joogtada. taasina arrin safgarad buuxa ka dhacay bay ahayd. waxaa iyana ku jiray arrimaha qodobada shirka lagu gorfeeyey oo bandhig laga sameeyey tiimka khubaradu ka sameeyeen qaababka kala duwan ee loo hirgelin karo heshiiskii siyaasiga ahaa ee hannaanka federaalinta maaliyadda guud oo si loogu beddelo siyaasado iyo shuruuc loona hirgeliyo